Samaynta ama karinta cuntooyinka gudaha dalka ka baxa iyo horumarinta arrimaha qoyska ayuu ku saabsanaa bandhigan oo ay soo agaasimeen ururka horumarinta xirfadaha ee HIBO oo ah urur ay ku mideysan yihiin gabdho dhalinyaro ah. Bandhigan oo ka dhacay magaalada Cadaado waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Caayisho Daahir Cali, Ayaan Abshir Ciise iyo Caayisho Axmed Roble oo ahaa gabdhaha hal abuurkani soo bandhiga ayaa waxa ay ka sheekeeyeen hal abuurkani cusub iyo marxaladda ay la soo mareen. Waxa hortiina yaal oo dhan waxa lagu soo sameeyey Cadaado banaankeeda horti ku jiraan. Wax aan waddan ka soo bixinna hortiina ma yaalaan. Maanta waxaa la idin bari doonaa bariisaa cuni jirteen laga keena banaanka. Bariis gacmaheena aan ku sameynay aan bari doonaa inaan cuntaan. Kadib annaga waxaan fiigar u nahay gabdhaha walaalaheena ay horteena fadhiyo Caasho Daahir iyo Caasho Axmed Roble iyo anigoo ayaan waxaan rabnaa gabdhaha inay nagu dhiiradaan inay xirfadooda, aqoontooda hadday noqoto qoraal, hadday noqoto homework, inay banaanka la yimaadaan, inay raggooda garab istaagaan. Gabdhaha dhalinyarada ee weliba wax barta iyo kuwa aan weli guursanba waxaan leenahay ku soo dhawaada barnaamijkan anagu waa idinka horeynaa, adinkana na soo dabagala. Marka ayadoo diyaarsan oo soo sameeyey oo dalka ah waxyaabihii dalka ka baxa ah oo diyaarsan oo soo farsameynna ayaa meesha kusoo barandhigaynaa. Waana mahadsantiin inta kasoo qayb gashay. Inta badan ka qaybgalayaasha munaasabadan ayaa waxa ay ku ammaanen ururka HIBO dib u soo celinta dhaqanka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan cuntooyinka laga sameeyo dalka dalkaga baxa. Waxaan aad uga mahadcelinayaa maanta horteena wax yaalla cunooyinkii aad taqaaneen iyo kuwa ka gedisan iyo sida ay gabdho noo sharaxeen product gacanta lagu sameeyey oo gabdho qaarkood ay soo bandhigeen. Waxaan rabnaa sidaasi aan ku dhiirigelinaynaa. Axmed, meeshaan ka sheegay waa wax dhaba. Wax walba tilaabo kasta uu qofka qaado haddii uusan helin waynala joogaan dadkii khubaradii iyo dhaqtarkii iyo dadkii qofka hadduusan helin iyo boqorkii iyo dadkii abwaanadii way joogaan. Hadduusan helin qofka dhiirigelin ma dhaqaaqi karo. Jilani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.